وعنا ونعكسن دمان خيارتنا دا ونعيسا إيميل كستود توقتان با كسو دوادا مركالي برنامج كيني فلاقين تا سياسة دا عالم كا قضا بضان كسو قادنا إنو وحا كميدا ديري دبا أولا شاكي إن سومالي دي لغا سفاين ايو أولا ترتير ايو يقايل دان هالكاسي كسو يالي وعقلون كسو قادنا إنا برنامج كا جبهد أرمضا A-O-L-A iya qaybihi kale ee bulshada oromada oo midoobay kuna baaqay kacdoon ka dhan ah markaas xukuumadda raysal wasaare abi ahmed kaasi oo la mid ah ki ay xilka kaga tuureen xisbigi EBRDF ee ay TPLF hoggaamin jirtay dhinaca kale waxa kale ku soo qaadanayna barnaamijka dagaalka oromada iyo xamarada oo sii xoogaysanaya qodobada iyo qodobo kale oo caalamiga ayaan ku soo qaadanayna barnaamijka kuso dhawaada waa hagaag aynu ku bilowna barnaamijka ee iyadoo haatan uu socdo dagaalka u dhaxaya labada qoomiyadood ee Itoobiya ugu badan ee Oromada iyo Axmaarada kuwaasi oo toddobaadyadii la soo dhaafay dagaal xoogani uu ku dhaxmaray deegaanada ay wada degan yihiin ee marka ku yaala dhinaca Oromia ee marka Walega iyo North Shiwa deegaanadaasi oo haatan la sheegay in dadka lagu dilay dagaaladaasi ay kor u dhaafeen ilaa 6000 oo qof ayaa lagu qiyaasaya waxaana haatan sheegaya wali dagaalkaasi inuu socdo iyada oo dhinacyada dagaalamaya ay markaasi qolo waliba ku eedeynayso in uu dhinaca kale weerarka soo qaaday ama gaboofalyadaasi uu geystay hadaba dagaalka u dhaxaya oromada iyo axmaaradu wuu soo fiday sidii ku maqlisay barnaamijyadii hore Addis Ababa ayaa markaasi ay ka bilaabantay iyada oo markaa la isku haybsoocayo dhinaca qoomiyadaha oo markaasi axmaaradu ay diiday in heesihii markaasi Oromia ay ka qaadaan iskuulada iyo jaamacadaha taasoo keentay in isku dhacaan markaa dalinyaro markaa axmaaro ah oo mudaharaadyo iyo mugtay weeraro geysanayay oo burburiyay markaa jaamacadihii iyo markaa iskuuladii oo sheegay inay oromadu haatan doonaysay inay gumaysato adigu haatan waxa ay dhinaca kale Oromia ay sheegeen markaa in xasuuq xoogan loo geystay waxaana ay keentay qayladaan markaa ka timid dhinaca siyaasiyiinta iyo waxgaradka oromada xisbiyada ugu waaweyn ee OFC ee hoggaamiyay Jawaar Maxamed iyo Baqala Garbe iyo dhinaca kale OLF oo iyaduna markaa jabhad hore ahaan jirtay laakiin saatan xisbiya ayaa qayladaan soo saaray una digay xukuumadda Itoobiya inay joojiso markaasi gaboofalyadaasi axmaaradu ay u geysanayso oromada iyagoo sheegay kumanaan markaa shicib oromaha agta la mariyay hadaba haatan waxa ay sida oo kale keentay marka dagaalkani in ay midoobaan oromada iyo markaasi jabhadoodii oo shicibkii moogtahay iyo xisbiyadii siyaasiga ahaa moqto dhinacii bulshada moqto bulshada caadiga ah ayaa haatan midoobay sida oo kale waxay keentay in taageero weyn ay hesho jabhada oromada ee OLA waxaana hadaba haatan ay soo saareen maanta baaq weyn oo ay ugu baaqayaan dhammaan oromo oo dhamaan inay mar labaad samayso kacdoon xoogan oo markaa xukunka lagaga tuurayo xukuumadda raysal wasaare abi ahmed waxaan haatan oromadu ay markaa sheegeen in kacdoonkii ay sameeyeen 2018kii ee xilka lagaga tuuray xisbigii EBRDF in sidii oo kale ay kacdoon la mid ah sameeyaan bulshada oromada oo dhan bay yiraahdeen waa inay midoobaan markaa hadan xisbiyo iyo moqtay dadkii shacabka ahaa iyo markaa iyagii oo moqtay jabhadii hubaysanayda waxaan tani keentay markaa haatan durtaba in la bilaabo in wadooyinkii la xiro oo markaasi ay dhaqdhaqaaqiya ay bilaabmaan hadaba baaqan ay ku baaqday jabhada OLA waxa la midaysan oo marka hoosta kaga jiray ba layri oo ku raacsan dhinaca xisbiyadii siyaasiga ahaa ee ay hoggaaminayeen moqtay nimankii kacdoonkii hore ka soo qayb qaatay Jawaar Maxamed iyo Baqala Garba iyo marka dhinaca kale OLF ayaa hoosta kaga lamaan oo ku raacsan ba layri fikirkan waxaana la ogaaday haatan inay midowday markaasi oromada jabhadeedii siyaasiyiinteedii abi ahmedna waxa ku dhaliilayaan inaanu markaa dantii oromada ka shaqeynayn oo hortiisa oromo lagu leenayo waxba ku qaban laayahay qaarkoodna waxay ku eedeynayaan bay inuu qayb ka yahay dagaalkan lagu sifeynayo markaasi oromada waxaana haatan ay sheegeen markaa in ay kacdoonkii xilka lagaga tuuray EBRDF oo kale ay doonayaan inay bilaabaan baaq baan soo saareen durtana way bilaabatay ba la leeyahay arrintan ayaa la sheegay in khatar weyn ku hayso oo abi axmed wadnaha farta ku hayo
وهجاك أن دينا عكلا أينو جذوبنا دينا عدولة ديجان كصومالي دا يقيل دان حوجن أو نجسو كدي دينا ح مجال دا دير دبا دير دبا أيها تن وحال شيء يا إن صومالي دي لغو بلا هواي نظام سيستماتيكا أو هوايسان أو لدون يا إن لغو ترتير بالي أما مش على كذا صار با دت كصومالي دا أو مركا استب با استب وسوس عليها تن سي حوجي استي وحال شيء يا مركا هاتن إن dib u dejin iyo deegaameen iyo dhulboob ay markaasi ka socdaan magaalada Diridhaba kaasi oo la sheegay in ay ilaa shicib ilaa madaxda sare ay xiriirsan tahay oo nidaam systematically ah dhinaca kale waxa la sheegay mashruucaha waaweyn ee laga fuliyo magaalada iyo shaqaala hoosaadka ilaa maamulka sare ku arkimaysid balayri matalad in dhuhu qabtaan waxyaabaha markaasi waxaaba booda balayri inaad deegaan kale joogtid ismana oranaysiin meeshan Soomaali leedahay waxaana sidoo kale la sheegayaa kaabayaasha bulshada baaleed sida guriyo wadareedyada iyo shirkadaha maalgelinta iyo xurmaha markaasi dawladda isbahay sidantu midaysay ba ka muuqda baaleedii een qeyladaan ayaa haatan wax garadka iyo markaasi dadka bulshada ee Soomaalida ee ku nool Diridhaba ay soo direen waxaana haatan ugu qeyladaantaasi u direen dhinaca moogtay masuuliyiinta dawladda deegaanka iyo ganacsatada iyo wax garadka iyo aqoonyahanada waxa looga baahan yahay in dadaal iyo damir damqada oo jiilka dambe dhaxalkay xaq u leeyihiin u xafida waxa sidaasi soo jeediyay markaasi qeyladaantaasi Dr. Maxamuud Cabdullaahi dibaan marka gobolka Shiinaha laga soo doortay weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan hadaba waxa hadba sidoo kale la sheegaya in Diridhaba haatan bulshadi marka Soomaalida aan loo aragba inay yihiin dad markaasi magaalada iska leh een oo marka riixida iyo markaasi faquuqida lagu hayo ay sii xoogaysatay ba la yiri iyadoo bulshooyinka qoomiyadaha kala sida oromada iyo ahmaaradu ay haatan magaaladaasi doonayaan in gabi ahaanba Soomaalida ay kala wareegaan waliba oromada ayaa ugu badan ba la leeyahay oo la wareegtay marka deegaankaasi waxaana haatan la sheegayaa in Soomaalidu ay qariib ka yihiin magaalada oo dhulki idin kala laakiin manaafacaadki kala oo dhan waxa la haatan ba la yiri marka qoomiyadaha kale waxa sidoo kale la sheegayaa marka inaan loo aqoonsanayn ba dhul ay Soomaaliya leedahay loo aqoonsan yahay dhul ay Oromo leedahay oo sidoo moogtay ila kale ay sheegayaan oo dadka moogtay aadka u naqdiya dawladda Itoobiya ee Soomaalida ay waxa sheegayaan inaan dhulkan Soomaaliba u register gareysan ee Oromiya lagu qoray adu si kasta ha ahaatee qeyladaantan wada jirka ay u soo saarayaan ama sida moogtay ka soo baxaysa dhinacyada kala duwan ee ha ahaadaan qaar ka mid ah dawladda hadaan dad kale oo mudashiiciba iyo mucaarid ba waxa haatan la sheegayaa marka in magaalada Diridhaba ay faraguud kood saaran tahay oo markaasi laga yaabo in haatan Soomaalida lagaba dhaxal wareejiyo oo haatan bay qariib ku yihiin balse haddii shaqada oo taan shaqala ay noqday siraxdan looma ogola xuquuqo badan bay markaasi la sheegay haatan in laga duudsiiyo hadaba Itoobiya waxa aan ka aba leeyay marka in 10kii sanaba moogtay mar dib loo sameeyay restructuring lagu sameeyay xuduudaha iyo markaasi deegaanada hadaba Diridhaba ayaa wax laga yaabaa in Soomaalida gabiyeeda laga saaro haatan oo liiska markaasi ay ka baxayso deegaanada ay Soomaalidu u leeyihiin waxaana haatan markaasi ay dadka wax garadka ah ay sheegayaan in xukuumadda iyo markaasi ganacsatada iyo dadka wax garadka ay ku dadaalaan sidii ay u xoojin lahayn iyaga laftirkoodu moogtay ay shaqo abuur ugu sameyn lahaayeen dadka dhalinyarada Soomaalida ah ee la sheegay nidaamki dawliga xitaa laga saaray oo moogtay shaqooyinka dawliga loo ogolaan waayay marka qeyladaamo kala duwan ba qaatan soo baxaya dhinaca kale maamulka moogtay iyo deegaanka Soomaalida iyo dhinaca federaalka ba eedeymaha haatan la soo jeedinayo wali hadda kamay hadal waxaan haatan baraha bulshada lagu soo faafinaya oo isa soo taraysa marka cabashadaasi ku saabsan in Diridhaba haatan faragood kood ay saaran tahay oo laga yaabo waa in laga faramarojiyo Soomaalida waxaana haatan dad badan ugu baaqayaan inay xukuumadu faquuqida lagu hayo shacabka Soomaalida ay wax weyn ka qabato waagaa